الحاج موسى السودي يلحو او كم ده مدناشا بارمان کا اقل قصره دولة دا سوماليا ايا وحا او كهاد لها ارمها لحريرا اسغا قبسيقه دولة دا دالكا سوماليا اي والي با مدحدا سرسره دولة قولات كهير شبالا وحا اونا ايدان اجادي اي مدحدا سرسره دولة دا سوماليا اسغونا كو ايدي اي نيسان اقلان هرمركا دادكا اكونول ديگانا دا دولة قولات كهير شبالا وحا اونا سدو كلا شاقي ان شرعي اي تهي in la dhiso degada ceel macaan garoonka diyaaradaha Jowhar iyo Islay waxa uuna sidoo kale Muuse Suudi Yalaxo u sheegay dawladda Soomaaliya in loo baahan yahay in arrimahaasi odil ay ka qayb qaadato isla markaana hadda aan loo baahneen in ay dib u dhigis ay ku sameeyso go'aanka ay gaareen madaxda Hir Shabeelle ka uu ku aadnaa in la dhiso garoonka diyaaradaha Jowhar Islay iyo waliba degada ceel macaan oo gabi ahaantoodba ka tirsan Hir Shabeelle Muuse Suudi Yalaxo ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay isku direyso madaxda sarsare ee maamul goboleedka Hir Shabeelle isagoona sheegay in mudanaasha baarlamaanka dawladda Soomaaliya ay ka soo jeedaa deegaanada Hir Shabeelle inaysan u dulqaadan doonin fargelinta dawladda Soomaaliya waa sida uu hadalka u dhigay ay ku sameeyneyso maamul goboleedka Hir Shabeelle gudoomiyaha Hir Shabeelle hadaan nahay dhibaato culus ayay nugu haysaa dawladda dhexe dhaqaalihii la siiyo gobollada kale waa naloo diiday waa nagala gooyay diyaaradihii tegi jiraayagoo lala mucaamilena warqad qoraala iyo loqoraa layidhi kuma degi karaan dadka ha ahaadaan hadday rabaan xor waaye dadka gobol walbay ka degaan warqadna looma qoro gobolkan waa la tankoorada kadibmanuu ka suubsa tegay gobolkii waa la diiday waa la hor istaagan yahay waxaa loo diiday 300na Puntland ee la siiyey 250 mase 3na kuwa kale la siiyey iidara waa laga gooyay waa gobol hadda dhisoo la gobol hadda dhismo waayo waa urdun illa kala diro ayaa laga shaqeeyo haya gud madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenki waa la isku diro haya dal la baabiyo haya dad la baabiyo hayaana gobolkan banaadirna waa ogtihiin dhismihiisi waa raxmaya waa dhimaya qaranka xataa waa ku dulmannaha labada gobol haddaana oo qaranka ku dulmannaha wasiirada ku dulmannaha waxaa loo adkaysan karinaa lagu dhacay waxaan ku dulmannaha haddana gobolkan aan ku dulmannaha sharciga qabo in hay'ad ba taqaanaa 3 wasiiro wasiirada ku jirta hal gobol la isku siiyo ma ogi aniga arrimaha gudaha iyo federaalka iyo qorsheynta iyo wasiirka la yidhaaho wasiirka la yidhaaho dastuurka arrimaha gudaha iyo qorsheynta iyo wasiirka kale maxuu ahaay mid kaloon qabana la jiro wasiir kale hal gobol ay laysla siiyo war hayaa arrimaha wasiir kale ii sheega waxuu ahaay yah mid waa qorsheynta midna waa arrimaha gudaha iyo maalgashiga iyo midka federaalka maya federaalka ee dastuurka waa sheeg ha waa intaas la slc Puntland ee la slc goboladan waxaa la siiyay wasiirka qaraxyada lagu qabsado iyo halka qaraxyada sheego haajiso waxa waxba kama jiro yaa qataada fadhiiso hadaba kaad leey fadhiiso hadaba kaad leey fadhiiso warka uu u celin xuraa taa yahay dhaw kaada fadhiiso hujaar ma u baxay hujaar fadhiiso haaji muuse haaji muuse hadda u socota waa waqti haaji muuse waa waqti la baqlaa waa baxay maxaa hadda waa maxay hadon musuqo socdo gudoomiye waxaa ku soo heray gobolkii waxaa ku soo heray amniga
عيدا مدي أملي قوضا هاي أما بوليسا هادان أما ملتري ها هادان أما نبت سيقوها هادان إيا قبل كهل وريك تالا اسكاقال قاد هالمر الشرعي هادو كجر تقدو ميه يقعلي الشرعي هادو كجر فوبر شعبي يقار ربو شعبي يقار ربو هاي عليني شعبي يقار ربو أيها قد يجيو هاي ما هنا علاك يوم هاي حال وحال سي أنت قبل كأنت بحجان هاد ولا ودي أريج حال حبل لك مرهيب واحد تصور كم شيء يجو قريه هي أيها ربا خيز الوزارها حال مر أيها يدو جد لصرايا أركل وأكوبا هنا هان يرو وحبان قبا قالها حكومة تسدح بالجدو هذا المقعابة هي مي سوق خرتاوي ما كسوق كراني ويلا ويروا حاجة قوام قله واقاس يقول ما صار نقد ما ده وين ما ضل بين سنة ترى ندعو هذا أنت كجرا قول ما ده وين اسك حجية والشاق عن إني وحبان قبا ما ده وينها وحن صدو أول سنة ترى نهاي حد صدو أول حنا ورصدو حنا قو ورصدو نلا ما هو ورصان قدوم يوحى صار لنا يا جرا هذه شرع جرو dalkaani in hayaa mataqaana xumaan ka dhicin laga shaqeeyay dibaatada soo dhan xalaan u raba waalayga suga ummada rasiga kala raba in waxeeda loo xaliyo gobol kale ma sargelino wax kama doorano nalaga mana qoro aniga mana togobud la dhaxta laga dhigi maay gobolka tora sheegay shabta progen lagu dirma midaan hatta galmud galeegi yeli waxaan laygi yeelay in hayaa mataqaan qowl walba gudoomiye qaybii xajimo soo riwaayay wad ma asudahay qaybuu saas u halaysana ku dhaqmo hayna in wax laga qabtaana raba madaxweynaha nanuun naga weyn yahay noo sheega hadii kale haloo yeero waxaan hal su'aal gud afayso wasaaraha haloo yeero waxaan hal su'aal sida u dhaca hal su'aal inaan ka fayaabeyna هلا أقعد إذا الحقر نملة إذا الحقود هرب نملة تسوم تريال كلي هنقوم عشور تنقلق هذا إن لوجي وقبل ذي نيا لقاري إذا ما دوا لو بدر سوى على إذا ما خلال الصوصة حق اللي جيها قر حد أقعد يسون دقة سد أكتين أقول أذان أي واجي سهي ولا جوجان وحي أبريهن إذا ما داس حاجي موسى السلام عليكم ورحمة الله.